raggii iyo gabdhaha keena. Maxaa annagana looga baahan yahay? Waa og tihiin waxa la soo maray, qarinkan uu soo maray. Qof kastoo inta fadhiyo, kii wax akrinayayna waa arkay, kii wax dhegaysanayayna waa maqlay. Waxa la soo maray. Waa og tihiin qarannimadan loo soo halgamay oo intaas soo martay, heerka aan gaarnay waxay ahayd Afrika dowlado badan inaan annaga xoreynay. Waa og tihiin. Waxaa lagu faani karaa wax qof aan ku faani karno. Dowlado ugu waaweyn maanta Afrika, qaybta annaga aan ka qaadanay oo aan xoreynay, waa la socotaa. Iskama imaanin dadaa keenay, fikiraa keenay, maskaxa keentay. Looma baahno caatifad, qabiil. Waxa meesha na dhigay waaye haddaan joogo 30 sano dheeraadan joogna, maxaa laga faa'iiday qabiil? Yaa noo sheegi karo waxaan ka faa'iiday? Gobonnimadii aan inta ogaanta loo soo dagaalamay oo Afrika iyo waddamo badan aan ku xoreynay, maanta meeshaanaan joogna sabab annagaa u ah. Qayb annaga ka mid ah ka shaqaysa gumaysay la shaqayn jireen. Sidaas ayaan ku naqanay inaan ku dugno. Taasaa keentay waxaan rabaa inaan hal mid idin xasuusiyo. Dhibaato kasta oo Soomaaliya ku timaado, mid hore ha ahaata ama mid hadda joogtee, dad Soomaali ha ku lug leh oo calooshoodu shaqaystayaal leh, xaqiiq waaye. Waana ognahay, waana soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay maanta meesha aan joogna iyo quruxda aad leedihiin iyo dowladnimada iyo fadhiga aad fadhidaan iyo karaamada waa u jeedeen. Iskama imaane, ma horaan u wadnaa mise gadaalaan u celinaa? Bal gacanta taaga, gacanta la taago. Horey ha loo socdo, horey in loo socdaa la rabaa. Horey aan u socono. Dadkii keenay maanta dadkaas Soomaalinima waa laga aqoon badnaay, laakiin maxay lahaayeen qalbi iyo niyad? Qalbi iyo niyad ay ahaayeen. Hantina adinkaa ka badan, aqoon adinkaa ka badan. Laakiin Soomaaliya lahayd dun wanaagsan ay ahayd. Laaluushqaatiyaal ma ahayn, laaluushqaatiyaal ma ahayn. Xoolahooday gadanaya, gabdhahana dheebkooday dhiibi jireen. Iskama imaanin. Marka tan maxaa loo baahan yahay maanta? Khudbada madaxweynaha iskale asaa noogu sheekeen doonata, noo warami doono. Waxaan rabaa ana warkii waa soo koobaya madaxweynaha siina meeshaa saarna caawin waxa noo sheego. Hal arrinaa kusoo gebagabayna. 15 May meeshaan xafladan u joognay madaxweynaha, ani asa wax baan ku ballanay inaan xasuusiyaan rabaa. Waxaan ku ballanay inuu macalin ii naqdaan ku ballanay. Madaxweynaha waa iga mashquul, aan u malaynaa macalin inuu ii naqdo YouTube-ku iyo baryaan ku ballanay. Marka madaxweynuhu waa iga mashquulsha u sameyna u malaynaa YouTube-kii macalinkaad iyo ugu naqdaan waa kaa soo dhawaa, ku soo dhawaa madaxweynaha maasanta. بسم الله الرحمن الرحيم. هبين ونكسن كسمها قدوميها قولها شعبك أهنا قدوميها كواد قولها شعبك هزارها حكومة دولة فدرالك قدوميها محكمة سري مدحوينها دولة قبريتك كونفور قلبيت قولها وزيرة حكومة gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo
sarreeyaasha saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda wasaarihii hore ee soomaaliya hoggaanka kooxda waaberi oo ah hooyada fanka fanbeyda iyo kooxda salaanta sharafta ahda saxaafadda marti sharafta kale oo caawa kulankaa nagala soo qayb gashay dhallinyarada taagan ama fadhiya oo gaaraya layiri 500 daljiir ka dahsoon dadweynaha nagala socda tiiviyada idaacadaha kulli waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan munaasabadan isugu kaa keenay. waan u dabaaldegeyno xuskii sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 26 juun 1960-kii oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen deeryadii gumaysiga iska qaadeen. waxaan u mahadcelinayaa guddiga qaranka oo noo soo qabanqaabiyay caawa iyo wiiga usbuuca xorriyadda oo sidaan qurxoon noogu soo qabanqaabiyay xafladan quruxda badan. hobolada waaberi aan u mahadceliyo mahadcelin kale aan siiyo heesaha wadaniga ah ee caawa halkan kusoo bandhigeen. waaberi waa soo noqotay siday u muuqato abwaan shube aad iyo aad yuu xaqiiqdii u mahadsan yahay. hal kaftar aan ku daro abwaan shube caawa si fiican buu u cayaaray, marka waxaan la yaabanaa siduu isu baalansi gareeyey markuu cayaaray. cayaar qurxun bay ahayd oo qoobka cayaara weliba. waxaan kale oo isheedu qabatay khadiijo wasiiradda oo caawa afka soo xiratay markii la yidhi koroonihii dadka kulli afka waa wada furteen. waxaan xasuustaa hoboladii nakuma markay xanuunsatay oo isbitaal martiina ay ku jirtay iyo khaliiji ku noqonaysay, markaas afka uma xirnayn. maray itmi waxay tiri isbitaal martiina aan ka imid, waxaan ku yidhi yaa kusoo geliyay meeshaan horta adoo afkaagu furan yahay. waxay tiri cirbaddaan sugaya cirbadda, cirbaddii way qaadatay weli afkaa u xiran. hadda markii koronaha cirka marayna afka u furnaa, marka waxaan weydiinayaa sababta afka u xirata caawa. waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan caawa inaan u hambalyeeyo. caawa waa habeen wanaagsan, waa habeen farxad aad iyo aad u leh noo ah, maxaa yeelay waa 26 juun oo aan nagu xorriyadda qaadanay 1 July. xaqiiqatiin waxa weeye 1960-kii 26 juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda soomaaliyeed ay aad isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysay ciid soomaaliyeed laga taagay. waxaa xusid mudan. waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. waxyaabahaan ka xasuusan waxaa ka mid ahaa abwaankii Allah u naxariisto oo hadda dubbe uu noo sheegay gabaydii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdullaahi Suldaan Timcade, Allaha jannadiisii naxariistiisi siiyo, isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. xoogaa yar ayuu ka taabtay balaadna xoogaa yaran ku daro. wuxuu yidhi saaxibkii
kala guurnay sareeyo ma nusqaamo aan siduu yahay eegne kaana sii kana saar waxay noqotay fic taariikhda soomaaliyeed baal dahab ka gashay oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegayno ay tahay inaan soo xasuusanno waxay ahayd habeen qiiro badan oo qaali ummadda soomaaliyeed ku ah oo qiimo leh oo farxad badan wadatay shacabka soomaaliyeed meel kasta ha joogaane shucuurtoodii iyo xamaasadoodii iyo dareenkoodii soomaalinimo ee wadaniyad xakameyn waayeen waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan waxaa ka horreeyey habeenno badan oo Israel iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan ay hoyan waayeen dhibaatooyin culus ay soo mareen 17 sano oo dhibaatadaas ah laga bilaabo 15 May 1943 waxaa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan dad badan oo loo xiray dhaqaalo badan oo lagu bixiyey dadkii halkaas ku dhintay halkan waxaa nagala jooga ra-iisul wasaarihii hore maxamed cabdi yuusuf aabihiis yaa ku dhintay allahu naxariistee aniga naftigay aabahay 10 sano ku dhawaad buu xirnaa oo waxaa la soo daayay 60-kii markii xorriyadda la qaatay marka victimku waa badan yahay oo la sheegay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray marka anagii maxaa cabdi yuusuf waxaan nahay dhashii Israel idinkun waa tihiin waxay ahaayeen urur runtii hogaamiyey ururadii kale oo siyaasadeed ee waqooyi ka jiray ay ka mid ahaayeen USP NUF iyo SNL waxay ku guuleysteen xisbigii Israel ama maxaan ku raada horseedkii Israel waxay ku guuleysteen ama dhaqdhaqaaqii waxay ku guuleysteen inay ka furtaan xafiisyo meelo badan oo dalka ka mid ah hadday noqoto waqooyi berbera aan ka soo qaado Hargeysa Burco meel kasta oo ay joogaan Soomaaliya xisbiyadaasaan sheegay ama ururadaasaan sheegay waxay qayb ka ahaayeen horeynta dalka iyo qayb ka ahaayeen Israel waxaa tusaale u ahaa oo mar walba ay ka dhiganayeen tusaale dhaqdhaqaaqii gobolmadoonka ee gobollada waqooyi ka bilowday uu hogaaminayay allahu naxariistee sayid maxamed cabdullah xasan oo la dagaalamayay gumaysiga ingiriiska muddo 21 sano ah hadafka Israel muxuu ahaa hadafka Israel waqtiga dheer qaatay 17 sano qaatay wuxuu ahaa laba arrimood midaynta dadka soomaaliyeed oo gumaysigu u isticmaalayay inay kala qaybsanaadaan uu kala qoqobo oo qabiilka ugu horreeyo waxaa kale oo hadafkoodu ahaa inay xoreeyaan dalka macnaheedu waxay ahaayeen xornimo doon iyo midnimo doon wadada ay ku raadinayeen midnimadaas iyo xornimadaas ma ahayn qabiil maxaa yeelay qabiil waxaa isticmaalay gumaysiga isticmaalay waxay ku raadinayeen mabaadiida ama afkaarta wadaniyadda iyay ku raadinayeen maxaa yeelay wadaniyaddu waxa weeye dal jaceyl weeye oo wax ka sarreeya qabiil iyo qabyaalad iyo qof wax ka sarreeya weeye waxay ku guuleysteen dadka inay mabaadiidaas wadaniyadda ah ay geliyaan ayna u dhintaan ayna u halgamaan waxay ahayd taasoo lagu gaaray horumar la taaban karo dhanka kale qabyaaladda iyo wixii ummadda kala qaybinayay iyadana way ka fogaadeen oo qofkii lagu asteeyo ama qofkii lagu arko ka mid ma ahayn
dhaqdhaqaaqa Israa'iilka. Dhalinyaradaas hadafkoodu waa gaarin. Hadafkoodu wuu ahaa inay dalka xoreeyaan. Waa tan caawan u dabaaldegayno 26 Juun oo laga soo ka soo wareegtay 61 sano 1960-kii oo gobollada waqooyi ee xorriyadoodii ka qaateen Ingiriiska iyo gobollada koonfureed oo iyaguna July 1st 1960-kii iyaduna ay ka qaadatay xorriyadoodii. Xorriyadii way ku guuleysteen, hadafkoodii way ku guuleysteen. Waxay kaloo ku guuleysteen inay koonfur iyo waqooyi ay mideeyaan, oo ku guuleysteen. Waxay ahaayeen runtii dad afkaartoodu ay aad u sarreyso, qanciyay ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo midnimadu ay ka xoog badan tahay wax walbaba. Waa isla garanay in dhalinyaradaasi visionkoodu ama aragtidooda fog ay ahayd midnimo iyo xoreynta dalka, keentay qarannimo. Saas darteed qarannimada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowladnimo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan kala ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa kasoo horjeedka wixii aan sheegay. Qabyaaladdu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta, waa hooyga colaadda, waa hooyga dowlad la'aanta, waa hooyga saboolka iyo fakhriga, waa hooyga sharaf darrada. Marka ugu dambaysana intaas markii aad gaarto, shisheeyaa ku maamulanaya marka ilaan dad ma tihiin. Taas weeye waxa ay ka dagaalameen Allaha u naxariistay 13-kii hormoodka ahaa ama horseedku ahaa leegada. Jidkaas aniga aan sheegay oo xun oo dambe way ka leexdeen. Jidka waxay aadeen ah inay midnimada aadaan, qarannimada raadiyaan, dalkoodana ka xoreystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, dhalinyaradaas waa garanay oo waa aragnay visionkooda meeshu gaarsanaa, waana ka faa'iidnay xaqiiqatan. Maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay Maxamed Cabdi Yuusuf yaa wax ku bartay, dowladnimo ku heleen, magac iyo sharaf ku heleen, haybad ayay ku heleen. 30 sano yaan ku macaashin. Waxay tahay marka su-aasha dhalinyarada hadda joogta muxuu yahay visionkooda, aragtidooda fog muxuu yahay, 61 sano kadib muxuu yahay higsigooda. Waxa weeye dhalinyarada hadda joogta waa inay isweydiiyaan maxaa ay uga duwan yihiin dhalinyaradii hore oo dalkan midaysay oo xorriyadda keentay, maxay uga duwan yihiin. Aniga waxay igu muuqataa aan ku hormaray dhalinyarada waa weydiiyey qof walba ka jawaabee, aniga aan ka jawaabo, waxay igu muuqataa, waxaa ii muuqda rajo aad iyo aad u badan, mustaqbal wanaagsan khaasatan dhalinyaradeenna yaa ii muuqda. Dhalinyarada maanta waxa weeye intaas waafaqsan yihiin, waxaana ku socda isbeddel maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona. Ha u badnaadaan dhalinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwa badanna ay magaaladan joogaan oo looga yimid waqooyiga Soomaaliya oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo wadaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo wadaniyada oo inta badanba aan ognahay inta badan kacdoomada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa in sheegay sababta,
sababtu waxa weey ana maano dadka waqooyi waqooyiga Soomaaliya ana maano waa dad wadaniyiin ah horta waa dad wadaniyiin ah waa dad ay ku weyn tahay gobolnimada oo jecel gobolnimada jecel waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga horeynayo gumeysiga ay ka bilaabato oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan oo 22 sano dagaalamayay maanta waxaa si xawli ah u socda marka ama waayahan si xawli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimo doonka ah dhaqdhaqaaqyas midnimo doonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo Israa'iilka inay leeyihiin wax weeg inay leeyihiin waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe hawadeenno urra ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay waa la kulmay waxay ii sheegeen balaadiidooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka si aan u fiiriyo siday dib u yihiin waxay ii sheegeen arrin iska general ah guud ahaana iyo arrin aad iyo aad dib u ah oo aad iyo aad u hooseysa waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa waxay yidhaahdeen waa qortay oo waa nood gareeyey waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf midnimadu waa waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar degdeg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa wax lala qaybsadaa laakiin dad iscunaya looma imaan karo midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjecel iyay wadataa midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno waxay keenaysaa khayraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno ilaan waxaan nahay dal qani ah iyo dad saboola dal qani ah iyo dad saboola ayaan nahay laakiin shuruudda ka horeysa waxay tahay midnimada in la helo intaas igama aysan tagine waxay siiyeen riboor qoran oo reference leh oo caddaynaya Soomaali waxay haysato hadday ogtahay iyo haddaysan ogeyn oo dhalinyaradaas ee wada movementiga dhaqdhaqaaqa wada ay qof walba qofkii arkaan ay tusayaan ay leeyihiin waxaasaan haysanaa maxaana haysta maxaana kala haysta aan isugu imaan weynay maxaan u heli weynay dowlad midaysan maxaan u heli weynay dal midaysan waxay ii kareen marka xog ay soo aruuriyeen aan idinla wadaagay marka ii dulqaata xogtaasi waa riboorro la qoray waxaa ka mid ah riboorradaas la qoray hay-ad la yidhaahdo Geo Spectrum iyo British Petroleum iyo Shell Oil ay qoreen 2014 iyo 2015 in Soomaaliya ay leedahay shidaal aanan xad lahayn oo gaaraya tayadiisa iyo qiimihiisa gaaraya 5,000 billion waa 5 trillion maaha wax irka laga keenay maaha waa wax qoran oo hay-ado ajnabi ah oo research sameeyey oo survey sameeyey ay qoreen wey waxay yidhaahdeen annagoo 5,000
oo bilyan haysana ama 5 trillion haysana yaan nalo waxa nalo keenaa oo noo caawiya waxay igu dareen report kale oo ay qoreen BBOE waxa weeye billions barrels of oil equivalent waxaa la qoray 2017kii wuxuu sheegayaa natural gaaska Soomaaliya ku jira oo kaydka ah inuu yahay 2 billion oo dollarka Mareykanka ah intaas waa inta gudaha ku jirta oo u baahanahay dadyo kale inay noo yimaadaan oo wax nala wadaagaan laakiin waxa dhulka korkiisa saaran waxa ka mid ah xoolahan dhaqanno ama livestock oo ay sheegeen UN report on exports UN ka report ay sameeyeen oo ah wax dhoofinta xoolaha oo ay sheegay oo ay muujinaya report la qoray 2016-2016 in xoolaheennu ay gaarayaan qiimahooda 2 bilyan oo dollar ogaada si organized ah uma xanaanino dad reemiga wata dad reemiga ah xitaa kuma noola xoolaha iyagaa dadku ku nool ee si cilmiyeysan xoolaha looma dhaqdo haddii xoolaha si cilmiyeysan loo dhaqdo macnaheedu intaan waa conservative waa tira cadad aad u yar wey intii aan soo sheego dhan waxa weeye waa tira conservative ah wey waa inta ugu yar waxaa soo haray kalluunk commercial fishing waxa weeye iyadana UN conventions of the law of the sea ay qoreen 2014kii waxay sheegeen baddeenna kheyraadkiisu inuu yahay 1 billion inay ku jirto waa meesha inta ugu hooseysa wey waxay kaloo ii keeneen oo ii sheegeen wilashaas waqooyi ka yimid macdanta dalka ku jirta riboorkaana waxaa qoray nuclear energy agency waxa weeye NEA yaa qoray 2016kii waxaa ku jira uranium dalkeenna waxaa ku jira dahab waxaa ku jira silver ama qalin limestone diamond xitaa waa leenahay iyo tan diyaaradaha laga sameeya copper waa biraha iyo uranium qiimaha waxay sheegaysaa inay tahay 2 bilyan waa inta ugu yar wey iyada naftigeeda beeraheennu waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ilaa 8 milyan hectares oo dhul ah oo la beeran karo waxaan leenahay 2 wabi oo inta badan aan go'in oo socda wax kastana dalkeena waa laga beertaa iyada naftigeeda waxay sheegeen oo ay muujiyeen riboorkan la qoray 2015ka iyo 2016ka oo ay qoreen UN reports on export iyada naftigeeda on agriculture waxa weeye 3 bilyan waa inta ugu yar tourismka dalxiiska lama hayo bacdama annagu aan isdilayno cid noo imaan karta ma laha saas darteed cid dalxiiska ugu imaanaysa ma jirto laakiin waxaan leenahay badda ugu dheer yaan leenahay xeebta ugu fiican yaan leenahay oo meel walba resort laga dhigi karo yaan leenahay jasiirado ayaan leenahay waxaan leenahay badda waxay la eg tahay ugu dheer africa markaan leeyahay waa 3,300 oo kilomitr weeye waxay lahaan kartaa ilaa 20 dekadood oo dekad walbaba wax laga dhoofiyo qaar shidaalka laga dhoofiyo qaar xoolaha laga dhoofiyo qaar logistika keliya ah qaar ganacsiga caadiga ah nooc kastaba maxaa yeelay ilaahay wuxuu na siiyey logistic wuxuu na siiyey strategic place meel fiican yuu ilaahay nagu abuuray oo cid haysata ma laha laba badood badda cas iyo badweynta hindiya waxaa mara ilaa 60,000 oo maraakiib yaa marta baddeenna oo haddii aan ka faa'iidaysan karno xeebaheenna maraakiibtaasi khasab tahay inay ku istaagaan ama biyaha ka qaataan ama ha ku nastaan maalmo
dhalinyaradaas marka ii timid oo mid nabadoonka ah oo wareegaysa waxay yidhaahdeen soomaali ma kala maaranto, intaas oo ilaahayna waana siiya khayraad maxay taa waxna haysta marka. Xoogaa waxay wax ka sheegeen siyaasiyiinta, xoogaa siyaasiyiinta wax ka sheegeen, waa nagu fogaadeen, waxay naga sheegeen halka ku celin maayo laakiin wax fiican ma sheegin. Aan ku soo koobay waxay yidhaahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda, dana guud kama shaqeeyaan iyo mustaqbalka carruurteena kama shaqeeyaan, taariikh kama shaqeeyaan, mustaqbalka iyo masiirka dalkana kama shaqeeyaan. Waxaan ku yidhi war nimayuha nagu fogaanina wax noo reeba, wuxuu baa dhabka ah arrintaas. Waxaanse idiin sheegi midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhalinyarada waxaan leeyahay haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dale kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 million waa gaarinaay, wax yar baa naga soo halaya, gaajaan ulaanaynaay iyo macaluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteena mustaqbal ma yeelanayaan, waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh maaha oo wax yaroo la xalin karo. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay hana sugine ee kaca sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa aan ku noqdo mustaqbalku. Anu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta, dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye. Waxaan ilaahay ka baryayaa in rajadaas ilaahay noo rumeeyo, yaan ilaahay ka baryayaa oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed waqooyi koonfur waa la isu baahan yahay aan dib isugu soo noqonno maslaxadaha yararkaana laga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.